waad islaam yaa asxaabteeda mar kale. Barnaamijkeenan maanta idiin soo bandhigi doona waxa uu ku saabsanyahay sida loo masaxo muuqaal aad soo gelisay YouTube channelkaaga. Haddaba muuqaalkan aan soo koobi doono insha allahu tacaala. Inoo bilaaba asxaabteeda qaaliga, ugu horeyn markaad doonayso inaad muuqaal aad soo gelisay YouTube-ka aad masaxdo, waxaad tegaysaa isla muuqaalkii aad doonaysa inaad masaxdo dushiisa. Dabeetu waad kali garayn doontaa ama waad taaban doontaa. Qaabkan marka uu kugu soo baxa hadduu ilaahay raalli ka noqdo, waxaad tegi doontaa saddexda qaybood, saddexda calaamadood ee ugu sarreeya qaybta bidixda ee qalinka. Dabeetu waad taaban doontaa ama kali garayn doontaa. Dabeetu qaabkan marka uu kugu soo baxa hadduu ilaahay raalli ka noqdo, waxaad tegi doontaa advanced settings oo ah qaybta midigta, basic info-ka ku xigta. Dabeetu halka aad si aad u wada jeedaan asxaabteeda qaaliga, halka ugu hooseysa waxaa soo baxaya delete from YouTube. Dabeetu muuqaalkan waqti xaadirkan meesha waan ka saari karaa siduu dhammaystir yahay. Waxaan rajaynayaa asxaabteeda qaaliga inta aynu isla fahmay, markaad rabto waqti xaadirka in aad meesha ka saarto YouTube channelkaaga ama aad ka masaxay YouTube channelkaaga muuqaal aad soo gelisay oo copyright lagu qabtay ama aad jeclaysay inuu muuqaalkaasi uu kusii jiro, waxaad imanaysaa oo kaliya inta aan ku sameeyey. Dabeeto si fudud ayaad meesha uga saarsaa. Aad baan idin salaamayaa mar kale asxaabteeda qaaliga. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaaladan soo gelinay YouTube channelkeenna, waxaan rajaynayaa inaad subscribe dhihi doonto, lana sii wadaagi doonto asxaabtaada adigoo sheer dhahaya, like-na ku qaban doonto si ay dhiirigelin ugu noqoto. Waad mahadsantay mar kale, waana kugu mahadcelinaynaa maadaama aad na soo booqatay.